السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبح وناكسن رر سوماليا مركو غوهر إيسا وحن ملنين ميلاها كلوة لغور دا كلب كان ير سوماليو قونو إيها خاصة رير مقدشو دلن يرد قور مدقران إيا دمان رير مقدشو يو مدحدة سوماليا سيدا أوغيد وحن كاعد سنيا إناد سيسو شير هل كلغو شيرا أيا وحل غيابا ينو دل كاقا وحكا بدلو saaka waxa isoo wacay mid ka mid ah dhalinyarada gurmad qaran oo niyad jabsan wuxuu ii sheegay inuu diyaar u ahaa dagaalkii ku dhawaaqay madaxweynuhu iyo in dalka lagu soo rogo marshal law laakiin wuxuu ka niyad jabsanaa kulankii baaqday ee labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha si sharciyasi loo dhaqan galiyo loo fuliyo oo dalku xaalad dagaal u galo haddaba madaxweyne madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto khalad hadduu dalkan ka dhaco dushaada saaranaya hadday wax wanaagsani ka dhacaana dushaada saaranaya dhalinyarada gurmad qaran iyo dhammaan dhalinta soomaaliyeed dal iyo dibadba meesha ay joogaan waxaa galay yididiilo yididiiladaana waxaa ku abuuray adigoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre laakiin yididiiladaasi waxaad moodaa inay hoos u dhacday kadib markii uu baaqday shirkii baarlamaanka aad la yeelan lahay ummadda aada u talisaa madaxweyne waa dad madax adag waa dad wada siyaasi ah haddana juhulo ah badankoodu waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan dowladnimona ma rabaan sidaa awgeed qofkii ixtiraama waxay u yaqaanaan qof doqona inuu yahay qofkii nabadgelyada jecel ama nabaddoonka ana waxay u yaqaanaan qof fulaya inuu yahay waa labada qodob ee ugu wanaagsan waana labada qodob ee dadka soomaaliyeed ay kugu taageereen ama ay kugu jecel yihiin laakiin laba qodob oo soomaaliya anfacaya maaha madaxweyne waa inaad tallaabo qaadaa madaxweyne adiga ayaa ah madaxii ugu sarreeyey baarlamaanka soomaaliya khaasatan guddoomiye jawaari adeer gudoomiye waanu ku ixtiraamaynaa gudoomiyihii baarlamaanka tahay dalka xaaladdu ku jiro waad og tahay dadka soomaaliyeed heerka ay marayaan waad og tahay waxa ay soo mareen waad og tahay dalka waxaa la rabay inuu galo xaalad dagaal oo deg dega waxaa la rabay dadka dhiiggooda daadinaya in laga sifeeyo waad ka hor istaagtay gudoomiye baarlamaanka caada qaatayaasha iyo tuugada ee meesha kuugu xeraysan inaad abarkooda qaadato ee laga quudiyo sucuudi iyo imaraad aad baad ugu khaldan tahay gudoomiye adiga a gudoomiyihii baarlamaanka waadna ku qasbanayd inaad isu keento laakiin samaysan dhicintaasi waxaa laakiin aad iyo aad u hooseeyaa dareenkooda iyo damiirkooda dadnimo dadka kugula nool muqdisho inay hortiina taayirre ku gubaan bay ahayd maanta markaad baajiseen kulankaas haddaydaana go-aankan wax ka bedelin shacabka soomaaliyeed kii aad shalay taqaaneen oo hurday ma aha dhiiggoodii iyo hilbahoodaa la daadiyey ogaada bartaad ku xeraysan tihiin in laydinku iman doono laydinku jaxaadayo haddaydan wax ka bedelin baarlamaan oo sidan aad wax ku wadaan ogaadana shacabku inuu idinka baawar sarreeyo oo uu go-aankiisu soconayo fadlan khaladka maanta dhacay dib yuusanu soo noqonin aanu soo noqdo reer muqdisho idinka ayaa laydinka arkay hilbihiinoo daadsan dagaalkii la geli lahaa ee madaxweynuhu ku dhawaaqay in laydinka baajiyo waa idinka ayaa laydinka arkay iyo iskuduubni la-aantiina iyo damiirkiina oo hooseeya dadkiiniyo la laayay murugadiio idiin taalla dadkii idin laynayay hal la sifeeyo markii la yidhi baarlamaankii soo istaagoo geesa yeesheen lama qabanayo kulankan waad ku hormudaharaadi lahaydeen damiirkiinaba aada hooseeya marka aada buu damiirkiinu u hooseeya madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarahana soo noqonayaa waxaan idin leeyahay dhalinyaro idiin heegana ayaad haysataan labada garab ee aad ku duuli kartaana waa dhalinyarada odayaasha meesha ku xeraysan ee sucuudi iyo imarad laga quudiya annaga nama metelaan nama meteli karaan dad aan dantayada fiirinayn oo dantooda fiirsanaya haddaanu nahay shacabka soomaaliyeed maalin dhawood video yar baan soo galay waxaan dhahay hal la caawiyo ciidanka badbaadada shacabka
meel kasta layga soo wacay, holland baa layga soo wacay, australia layga soo wacay, canada layga soo wacay, qof walba wuxuu leeyahay diyaar baan laahay, wax weyn igama dhibayso dalkayga inaan ku badbaadiyo $20, laakiin waynan helo meel aan ku aamini karo, ama dowladdu cid ha noo soo dirsato, ama qof shiikh oo caalima aan aragno, khaasatan sheekh maxamed idris bay dadku magacaabeen. Waan raadiyey, waana isku dayayaa inaan sheekh maxamed la hadlo, waana ka codsanayaa oo ka baryayaa inuu isagu noqdo qofka dadka qurba joogta, dhalinyarada qurbaha joogta oo dhan ay waxay hayaan ku aadiyaan, isla markaana uu u gudbiyo ciidanka badbaadada shacabka soomaaliyeed. Fadlan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye taabid, saddexdaa qof bay eeganayaan dhalinyarada soomaaliyeed maanta, idinka ayaana horqaban kara. su-aal baan ku celiyay wiilkii ka tirsanaa gurmad qaran ee soo wacay saaka. Waxaan ku yidhi, maxaa tallaabo u qaadi weydeen markay baarlamaan caadaqaatayaala ay baajiyeen kulankii? Wixii ugu jawaabay, cidna hor qabato isha noo haysa ma arag, laakiinse inay saa u hadlaan may ahayn. Idinka ayaa laydinka arkay inaad tallaabo qaadaan bay ahayd. Dadka ku xeraysan golaha shacabka faa'iido idinka idinma soo wadaan. Ka tashada ayaan idin leeyahay reer Muqdisho, maxaa ka qaylaalsiinaya oo ka hadlinaya dadka qurbaha jooga? Maxay diyaar ula yihiin garabkiina inay taagnaadaan? Rajo dalkooda ayay qabaan, oo hinta iyo dhibaatada ka dhacday ayaa taabatay Muqdisho. Anigu iskuul baan aadaa, xilligaasaan shaqo ka imi, ma awoodi karo time dheer aan ku soo hadlo. Maxaa iga soo hadlinaya? Maxaa iga hadlinaya? nabadgelyo dara aniga ima haysato, maanta qumbarda iguma soo dhacayso, shaqiyo ammaanna waan haystaa iyo waxbarasho. Maxaa iga soo hadlinaya? ima deeqo aniga dal aan ku ahay qaxooti, dalkaygan doonayaa dib inaan ugu soo noqdo. Qof kastoo qurba joogaana saasuu doonayaa, diyaarna waxay idin leeyihiin inay maalkooda iyo maskaxdooda iyo codkooda ay idinka xaggiina soo ahaadaan. laakiinse aaway dadkii soomaaliya joogay, aawayse madaxdii soomaaliya. sidan wax laga bedelo, khaasatan reer Muqdisho, dhalinyarada gurmad qaran, dhaqaajiya idinku dabada ka gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye taabid cid kale annaga hadda aan magacowno maba garanaynaba. saddexdaa qof uunbaaba wax dhaqdhaqaaqaya aan ka aragnaa, iyaga dabada ka gala, iska ilaawa baarlamaanka. baarlamaankana waxaan leeyahay, ogaada haddaad tan ku soo celisaan hortiina in hortiina taayiro lagu gubi doono, meeshaad ku xiraysantihiin laydinku soo geli doono, ogaada idinka ayaa laydinka bilaabayaa jihaadka. shabaabba idinka ayaa nagaga daran, idinka ayaana guriga laydinku soo geli doonaa haddaydan sidaan wax ka bedelin. ha la sii sheergareeyo kilibkan ilaa iyo inta uu ka gaarayo golaha shacabka. aad baad u mahadsantihiin.